suuqyada waaweyn ee magaalada Wajeer ayaa xilliyada qorraxda ama cadceedu ay jirto waxaa laga dareemayaa in banaanka loo soo saaray guud ahaan ba xabxabka maqaraha oo halkaas loo soo iibgeeyay isla markaana laga soo jaray beeraha sida uu faahfaahinta warkan uu ku soo diray wariyahayaga Siyaad Ismaaciil waa xilli hore ee subaxda ganacsatada qaraha ayaa waxa ay wadooyinka hareeraheeda ku soo hardheen qaraha waxayna sugayaan macaamiisha ka iibsato suuqyada waaweyn ee maamulka Wajeer ayaa waxa xilliyada qorraxeedka loo soo iibkeenaa qaraha kaasi oo ka soo go'o beeraha Wajeer iyadoo dadka iibsada ay kaga gaashaantaan kulaylka qorraxda iyo dhibaatada ay leedahay qaraha wuu fiican yahay faa'iido weyn buu leeyahay faa'iiduu leeyahay waxaa ka mid a hadda qorraxeed ba xilli qorraxeed baan joognaa waa wanaagsan yahay sida kulaylka u fiican yahay xillaagadahan gashanaa caruurta sida maamooyinka nin yar in weyn waa u fiican yahay keliyuhu safeeyaa aad buu fiican yahay abood ilaahay baa ku baxayaa wax banaadan shuqul kuleeyahay ma laha ganacsatada qaraha oo u badan hooyooyin tabari ah ayaa waxa ay yihiin kuwo aan lahayn goob ay ku ganacsadaan waxaana ganacsatada mararka qaar dhibaateeya maamulka magaalada beeroleyaanahay qaraan gadgadnaa gaarileyjanagada qaraa naga gataa kii kaantkaantalamaalbuaandhibaacajidkaanaytaymaarqaraanaga qaaday waa naga jijibinayay ilmaan korsanaa iskuulka bixinaa waana mashquuliyeen tafadal dowladda meel fiican hana geysa oon ku ganacsanay